wasaaradda batroolka iyo macdanta dowlad goboleedka jubbaland ayaa soo saartay amarro kala duwan oo ku saabsan shidaalka la geeyo magaalada kismaayo oo xarun ku meel gaar u ah dowlad goboleedkaasi. warqad ka soo baxday wasaaradda batroolka iyo macdanta dowlad goboleedka jubbaland ayaa lagu yidhi ku maareeyaha dekedda kismaayo, ku ganacsatada shidaalka, og wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, og wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka iyo macdanta, og kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka iyo macdanta ujeeddo wargelin ku saabsan soo jejinta shidaalka mudanayaal si loo badbaadiyo caafimaadka bulshada iyo hantidooda loogana hortago khataraha ku yimaada deegaanka. laga bilaabo kowda bisha labaad sannadda 2022 waxay wasaaraddu joojisay shidaalka lagu keeno fuustooyinka dareere hoosaadka shidaalka waxaa lagu keeni karaa oo keliya maraakiibta shidaalka qaada. sidoo kale shidaalka la keenayo dowlad goboleedka Jubbaland waa inuu waafaqsan yahay heerka tayada loo qorsheeyey. fiiro gaar ah ciddii shidaal ku keenta fuusooyin ama keenta shidaal tayadiisu hoosayso waxay mutaysan doontaa ganaax iyo in ogolaanshaha ganacsiga shidaalka lagala noqdo. wada shaqayn wacan ayaa lagu yiri warqaddan ka soo baxday wasaaradda batroolka iyo macdanta dowlad goboleedka Jubbaland. cumar guxuur, baahinta City. waad ku mahadsan tahay daawashadaada. inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.